بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعادتي إذا قالي قوائدين سلامي وولاشين أمزور كوكين أم بيوتي وغهران تدي أجنال كان كو عصوب تهاي لاقري سبسكراب صار قم بلالكو أنكرقو أسعادتا هذا كل وذاك شير قري ولا ليه قالي قا صور دواد أيا إذن لاي هاي أسعادتي إذا قالي قا سادو جيدان ما توحان جوغا دوكان ما شاء الله سادو جيدان marka alaaba aad wada garaneysaan indhihiina way hayaan marka ma sha Allah walaalayga qaaliga ah sidaan hore idin kaga balan qaaday dukaanka ayaan dhaxdaas idin soo gelinayo wax marweyn ku yaalay oo gudahiisa alaabadii oo markaas taalay iyo meesha ku yaalo waan fahmay in adeesan ayaan waxaan jecleystay inaan kaliib idin kaga soo doono dalabaad dhankiina ka imaada kadib in maanta ay ii suurto gashay marka insha Allah walaalayga qaaliga ah waxyaala gudahiisa yaalana waan idin dulmarayaa dhamaana waan idin sheegayaa insha Allah sidaad aga soo gadataan wixii aad u baahantiin wixii aad ka heshaan iyo markaas waxyaalihii aad ciida aad ma sha Allah ku ciidi lahaydeen ama ilmaha wixii ku ciidi lahayn insha Allah marka ma sha Allah walaalayga qaaliga sadu jidan halkaan waxaan noo yaala saliidii aad ogeedeen ayaanta aan soo gelinay oo rayaan la dhahayay iyo disaar mid kale yareed ma sha Allah sadu jidan unsiyada waa kaasa bahalada kale oo muxuu aha carfisooyinkii maxaa kale to halkaan yanu yaalo saliidihi oo markaas oo timaha oo ayadana ku qoran tahay saliida looska marka insha Allah halkaan waxaa kale noo yaalo face maskiga ayaan dhaxays aan soo gelinayo oo dana maanta kalar kale ah oo la keenay oo cusub insha Allah waxaa kale halkaan noo yaalo make up iyo waxyaalaha gaduudka iyo shabeelka aad arkaysaan dhankaas waxaa yaalo kaniiniga waa waxyaalahaas kale kalarka arkaysaan oo kaniiniga lagu hay gacmaha ku kubcinaya waa insha Allah dhankan kale waxaa yaalo shampooyin waa insha Allah oo kuwaad garanaysaan iyo kuwaad aan garanayn buu yaalaan insha Allah mid aad ka heshid ayaad ka qaadan doontaa insha Allah foundation dhankan foundation ayaa yaalaan waxaa kaloo yaalo saliidda qumbaha sad jidan mid cagaaran marka asxaabteeda qaaliga ah waxaa kaloo dhankan yaalaan shampooyin iyo saliid oo markaas wadato muxuu aha nafaqo sidaad arkaysaan waa kana marka dhankaas korona waxaa yaalaan sidaad arkaysaan waxyaalahaas madmadow aad arkaysaan waxaa waaye shampooyin waa kuwan qaybahan dhan shampooyin waaye sorry videoga ayaa soo booda ma aqaan marka waxyaalahaas korona waxaa waa asxaabteeda qaaliga ah imaam maqrib waaye maasha Allah jirka waa lagu qabeystaa muxuu ahaa maasha Allah wuuna kusoo ifinayaa imaam maqrib maasha Allah waa beelo waa adigoo huruud iyo muxuu ahaa timir iyo camal aan kusoo qabaysta waay jirka markaa kusoo qabaysana sibix sibix ayuu kaa dhigayaa maasha Allah waa liisho kaa dhigayaa okay dhankaas waxay ahaayeen dhanka shampooyinka waxyaalahaas oo lagu qabaysanayo waa dhankaasna inta waxaa kaloo noo yaalo aya saliid saytuun muxuu ahaa oo ka samaysan qombo waxyaalahaas oo dhan waa dhankii saliidaha sidaad u jeedaan magacyadooda inta laguma soo koobi karo bikos ay magac ay wataan waxaa macquul ah mid inaan magaceeda aan garan waa bikos way badan yihiin okay walaalahayga qaaliga ah sidoo kale waxaan meesha ka maqleen caruurta waxyaalihii ay ku ciyaar lahayd ciidda maxaa kale waxaa halkan noo yaalo gawaaridii saabuunada sidaad u jeedaan gawaaridii iyo saabuunada dhankan waxaa yaalo ay scrub masha Allah alaabada xaada yaa aadi ma aha dukaanka masha Allah oo isku dheelitiran yahay alaabo kale cusubna way taala hadda kadib waa la baankeenaa marka asxaabteeda qaaliga ah soo dhawaada saliidihii waa kaasa dhankan waxaa yaalan kareemadii razaq rubi maryama dhammaan hoos ay ku sii jiraan hadda kaasi waa rubi marka soo dhawaada saliida kalaana waa kuwana marka dukaankana waad wada garanaysaan sidaad ogtihiin marka walaalahayga qaaliga ah soo dhawaada dukaankana wuxuu ku yaalaa haddii aadan horu ogeen hadda ogaa wuxuu ku yaalaa dukaanka xamarweyne insha Allah fiijito dukaanka waxaa ku qoran xamar cadde dhanka wuxuu kaga yaalaa insha Allah haddii aadan horu u dhageysan videoga anoo ka hadlayna wuu ku jiraa xamarweyne wuxuu kaga yaalaa dhanka fiijito marka u jeesatid insha Allah Cabdirashideeya xamarweyne ku dhex yaalo ayuuna ku yaalaa asxaabteeda qaaliga ah marka soo dhawaada idin leeyahay dukaanka iyo faaqidadiisa dhamaan waa idin kaga hadlay sidaan u maleynayo inaan horay aga bogoteen aan u maleynayaa marka walaalahayga qaaliga ah ii soo dhawaada alaabada ciidda haddii ahaala haddii saliida natural ahaaleed haddii ahaaleed muxuu ahaa waxyaalihii kaleeto nafaqooyinka waa kana waxaad ka waayneysid malahan
soo dhawaada ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay. Maasha Allah, marka walaalayga qaaliga ah, waxaan idin kaga tagayaa bashbash iyo barwaaqo iyo insha Allah.